degmada dharkeenley ee gobolka banaadir waxaa kooxo hubaysan ay ku dileen duurnimadii maanta gudoomiyihii dhalinyarada degmadaasi allah u naxariistay yuusuf xuseen xasan oo ku magac dheera coca-cola kooxo bastoolada ku hubaysan ayaa la tilmaamay in ay toogteen xilli uu ka soo baxayay masaajidka salaadii jimcaha kadiba masjidka oo lagu magacaabo walaalaha ayaa ku yaala waaxda shanaad ee degmada dharkeenley gaar ahaan xaafadda kawaguday kooxaha dilka geystay ayaa la sheegay in sidoo kale ay dhaawaceen gudoomiye ku-xigeenka waaxda shanaad ee degmada dharkeenley cabdishakuur macalin muxamed goobta ayayna isaga baxsadeen yuusuf ayaa la tilmaamay in wax yar ka hor dilkiisa oo ka dhacay afaafka hore masjid uu ku dukanayay uu ka qayb galay xaflad meher aroosa haddaba yuusuf xuseen xasan ayaa ahaa wiil dhallinyaro ah oo aada u firfircoon wax badanna ka soo shaqeeyey howlaha isxilqaanka degmada nadaafadda iyo bilicsoocelinta wacyigelinta iyo horumarinta dhallinyarada degmada muuqaalkan oo ah mid hore oo shabeel leh ay qabatay 12-kii februari ee 2020 ayaa waxaa ka dhex muuqanaya yuusuf oo ka qayb qaadanaya howlaha nadaafadda degmada hadalkan ayuu warbaahinta la wadaagay xilligaasi xuseen xasan gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada dharkeenley awalan waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada dharkeenley gudoomiye ku-xigeenada xogayaha ururka haweenka iyo ardayda waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno nadaafadda degmada dharkeenley aan ku dadaalno nadaafadda laamiga degmada dharkeenley farxad weynay noo tahay inaan maalin walbo anagoo goosgoos ku hayno uu maanta nagala soo qayb galo gudoomiyaha degmada dharkeenley guhaajiye xasan horumar badan aan ka sameynay maanta xaqiiqdii ugu dambeysay oo aan qabannay oo aan soo wadnay muddo dheer yuusuf waxaa sidoo kale uu ka qayb qaadan jiray wacyigelinta dhallinyarada iyo la dagaalanka maandooriyaha isaga oo dhallinyarada ka wacyigelin jiray isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo halis ku ah dhalinta soomaaliyeed oo aan jaanis u helno wacyigelinta maandooriyaha iyo warafka ka jiraka jira degmada dharkeenley ayna soo gaarsiiyaan ururka dhallinyarada gobolka banaadir uu daandihin ay gudoomimo karaan waxaan rajaynayna inaan aad iyo aad uga faa'iidi doono oo anagana aan sii gaarsiiyo dadka naga dambeyso waa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan mataqaanaa maanta aan jaaniskan aan helno gudoomiye ku-xigeenka waaxda shanaad ee degmada dharkeenley ayaa dhaawaciisa lagula tacaalayaa mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada muqdisho zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho